waan ku salaamay. Magacaygu waa Axmed, waxaan ka socdaa waddanka sharafta badan ee Ciraaq. Waxaan ku dhashay diinta Islaamka. Dhibteedu waxay tahay waxaan ku dhaqmi jiray Islaamka. Walaal, marka hore waxaan fursad siinayaa dadka aan muslimiinta ahayn. Marka ay dhammaato su'aalaha dadka muslimiinta ahayn, insha Allah waxaan ku siinayaa fursad. Haa, laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego dhibteeda oo keliya. Haa, waxaad sheegtay inaad ku dhalatay diinta Islaamka. Islaamnimo ayaan ku dhashay. Hadda muslim baa tahay mise ma tihid? Maya mulxid baan ahay. Marka hadda waxaad ka tagtay diinta Islaamka ahayd? Haa, waan ku wareeray. Hagaag, haddaad ka tagtay diinta Islaamka, waadna weydin kartaa walaalkay. Waa gartay siday ku dhacday inaan haysan caqiidada aad adigii muslimiinta aba haystaan iyo qaar ka mid ah asxaabtayda. Inkastoo aan dhaqangeliyay Islaamka, xitaa aan sameeyey cumro, weli aan sameynayay dunuub waaweyn ee diinta Islaamka xaramtay. Mararka qaar waxaan ka cajisi jiray salaadda iyo waajibyo fara badan oo ay qasab tahay in la sameeyo. Waxaan akhriyay kitaabo fara badan oo diimaha kale ahaaday iyo aragtiyaasha kuwa kale, dokumentariyada, iyo xitaa sidaan ku arkay fiidiyoyadada YouTube-ka. Waxaa jiray su'aalo fara badan oo maskaxdayda wareerinaya oo ku saabsan Allaah, Rasuulkiisa, iyo muslimiinta si guud. Marka su'aasha ugu muhiimsan waxay tahay, mid ka mid ah doodahaaga waxaad ku sheegtay Allaah inuu yahay abuuraha, isaga aan la abuurin. Laakiin waxaa xaqiiqsaday sidee waxaan la abuurin u jiri karaan? Haddii uu jiro, sideen ku ogaan karnaa ama ku dareemi karnaa ama ku arki karnaa ama ku maqli karnaa jiritaankiisa? Haddii uu yahay mid aan cabirkeena lagu abuurin, inkastoo tani mid ka mid a su'aalaha tahay. Walaalkeena Axmed wuxuu sheegay inuu muslim ahayn una ka yimid Ciraaq, in badanna akhrinaya qur'aanka bogaagta balse uu sameeyey dambiyo badan. Wuxuu rumaysan yahay mararka qaar inuu mulxid yahay, sidoo kale salaadahana ka caajisi jiray. Walaal, ka hor intaan ka jawaabin su'aashaada, haddii aad dunuub gashid ama salaada ka caajistid, taasi kama dhigna inaad muslim ahayn. Inta aad aaminsan tahay salaadaha inay yihiin waajib, mararka qaar aadan tukanayn waa dembi. Inaad mararka qaar tukan waxay ka mid tahay dunuubaha waaweyn, taasi kama dhigaysa inaad muslim ahayn. Haddii aad leedahay salaadaha looma baahno, markaas waxaad samaynaysaa gaalnimo. Laakiin marka qaar haddii dunuub la imaanayso, waxaa laga yaabaa inaad la imaanayso dunuub yar, barna dunuub waaweyn waa mamnuuc, waana xaaraan. Balse taasi kama saaraysa islaamnimada. Mararka qaar waxaa kuwa suwaasinaya shaydaanka, wuxuu ku dhahaya waxaad tahay muslim, tana islaamka ma ogola. Kadib wuxuu leexinayaa maskaxdaada, markaas waxaa laga yaabaa iimaankaaga inuu hooseeyo. Waxyaabaha aanan kaa dhigaya inaad muslim ahayn. Haddaan usoo jeesto su'aashaada, waxaan ku sheegay khudbadahaygii hore, waa saxan tahay in Allaah yahay abuuraha balse isagaan la abuurin. Sidee cid aan la abuurin u arki karnaa? Sidee ku suurta gashay? Allah subxaanahu wa tacaala waa khaaliq, waa abuure, qeexitaan ahaanna waa mid aan la abuurin. Sababta dad qaar waxay dhahaan markay isku dayaan inay qeexaan, waxay dhahaan wax kasta wuxuu leeyahay abuure, yaa abuuray miiskan, ninka alwaaxda qora, ninka waxa ku keenay alwaaxda, waxa uu ka keenay geedka, yaa geedka abuuray. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala ayuu laabanaysaa. Dad badan markay isku dayaan inay qanciyaan diinlabayaasha, way isku dayaan, waxay dhahaan wax walba wuxuu leeyahay abuure, kadib god bay ku dhacaan. Markay weydiiyeen yaa Allah abuuray, haddaad dhegaysato cajaladahayga, sidaasi ugama jawaabo. Waxaan weydiiyaa diinlaabaha, sidee baad ku ogaatay adduunkan? Sidee baad ku ogaatay inay xidigaha shaqeeyaan sida qoraxda u shaqeyso? Dib buu u soo laabtaa wuxuuna dhahaa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Marka waa cagsiga. Marka haddaad taqaano sida loo adeegsado caqliga, kuma dhicisid dhibkan camal, kuma dhicisid shirqoolada diinlaabayaasha, shirqoolada kuwa aan rumaysan ay weydiiyaan yaa abuuray Allah, sida qeexan Allah subxaanahu wa tacaala lama abuuray. Haddaad i weydiisay yaa abuuray Allah, haddaad dhegaysato cajaladahayga, halkaasi ayaan uga jawaabay. Qof baa yimid gaba soo qaad, wuxuu yidhi walaalkay weyn John. Haa, waan aqaan, waana maqlay, waana dhegaystay, waa arrin lagu qoslo. Waxaan ka wadaa sidee buu u jira haddii aan la abuurin? Waa Allah. Farqi baa idin dhexay adiga iyo Allah. Sidee buu u jira? Maxaad ula jeedaa? Horey buu u jiray. Ilaah meel uu ku bilowdo ma lahan, meel uu ku dhammaadana ma lahan. Adiga ayaa meel laga bilowdo leh, kaasina waa Aadam calayhi salaam. Marka farqi baa inoo dhexay aniga iyo Allah? Ma dhihi kartid Allah waa inagoo kale? Haddii Allah aniga iyo adigoo kale yahay, ma maqashay fafaalaha walaalka weyn ee loo isticmaalo waxyeelo kala duwan, amaray ajendo kala duwan iyo ajendayaal siyaasadeed si gacan looga dhigo dadka iyo sida loo hirgelinayo Ilaahyo, gadaalna uu ka noqonayo ahli kitaab, sida dunida uga dhigo mid sahlan?
igaraan noqo walaal, weligay kama maqal diimaha kale walaalka weyn, ma ahan diin waa aragtiyo fikrado. Maxaa waaye? Hee, maxay leedahay fikraddan? Xaqiiqdii waxay leedahay walaalka weyn way ku fududdahay inaad nool ku noolaato. Marka haysato qof ku daawanaya maantoo dhan, ku fahmaya maantoo dhan, ku difaacaya maantoo dhan, kula jooga, anna aad la hadli karin, kuna jawaabi karin. Waxaa laga yaabaa in riyada dhexdeeda inuu ku sameeyo maskaxdaada iyo wax la mid ah. Way sahlan tahay inaad noolaato, halka bini'aadamka aan lahayn walaalka weyn oo aysan si fudud u xakameyn karin inay sameeyaan, ayna haystaan xornimo dhammaystiran. Waa arrin yaab ah in la xukumo awoodaha waaweyn iyo kuwa la midka ah. Maxaad idhaahday? Maanan fahmin. Walaalka weyn laga yaabaa, walaalka weyn laga yaabaa, waa maxay? Maxaad ku samayn kartaa islaamka iyo allah? Waad samayn kartaa sababtoo ah ilaah uu daawanaya xilli kasta isaga. Waxaad rabtaa inaad ahad ilaahay waa walaalka weyn oo kale. Runtii waxaad u isticmaashaa ilaalintaada sidaa darteed ma cabsan doontid, waad garanaysaa waxaan ula jeedo. Fiiri, tan waa mal awaal, waa mal awaal. Haddaad dhegayso sidaan u qanciyay diin laawaha, haddaad maqashay jawaabtaydii sababta waxaad sheegatay diin laawe inaad tahay mulxid, haa, marka hore waxaan u sameeyey diin laawaha waa hambalyeyn. Waan u hambalyeeyey. Maxaa tiri? Waan u hambalyeeyey. Miyaad aragtay jawaabaha siiyey diin laawaha? Haa, waad u hambalyeeyey. Dadahaad la gashay diin laawayaasha, balse waxaan arkay jawaabaha qaar ka mid a su'aalaha lagu soo weydiiyey. Miyaadan arkin miyaa falcelinta uu ka bixiyey diin laawaha? Maya, balse waxaan arkay dad indhex martay adigii William Campbell. William Campbell diin laawo ma ahan. Hadda markuu diin laawaha sheegayay inuu sarumaysay allah subxaanahu wa tacaala sida aragtida walaalka weyn oo kale, balse haddaad aaminsantahay aragtidaas, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wixii ugu horreeyay aan u sameeyey diin laawaha waxay ahayd hambalyeyn. Ma taqaana sababta? Haa, sababtu waxay tahay waxay u maleeyeen inay raacsanayn waxay waalidkood sameeyeen. Maya, waan u hambalyeeyey sababtoo ah ma rumaysnin caqiidada, balse dadka kale waxay sameynayaan rumaan indhala. Waa kristan, waalidkood ayaa kristan ahaa. Waa hindu, waayo aabihi ayaa hindu ahaa. Muslimiinta badankood waa muslimiin, waayo waalidkood ayaa muslimiin ahaa. Wuu fikiraya, wuxuu leeyahay allah ma jiro. Wuxuu sheegay qayb ka mid a shahaadada islaamka oo ah laa ilaaha. Sababtaan ugu hambalyeeyey waxay tahay wuxuu sheegay qayb ka mid a shahaadada ee caqiidada islaamka, laa ilaaha. Shayga keliya ee laiga rabo waa ilallah, taas oon samayn doona insha allah. Marka haddaad maqashay jawaabtaasi diin laawaha, wuxuu muuqday diin laawe, waayo wuxuu rumaysanay sayniska, wuxuu rumaysanay caqliga. Aniguna waxaa weydiiyey, haddaad soo iibsato qalab, qalabkaasu duna inteeda kale aysan weligeed arkin, adiguna lagu weydiiyey yuu noqonaya qofka ugu horreeya kuu sheegi doona qaybaha ka kooban ee qalabka cusub. Jawaabtaadu maxay noqonaysaa? Dabcan wuxuu ku dhahayaa soo saaraha sameeyaha, soo saaraha sameeyaha. Markaan weydiiyey sidee bay jiritaanka dunidan ku timid, wuxuu ka hadlay garaaca weyn qur-aanka mar hore lagu sheegay 1400 sano ka hor, suuratul anbiyaa, suuradda 41 aayadda 30aad. Miyaynan arkaynin kuwa gaaloobay samooyinka ee dhulka ahaayeen kuwa isku dhegan oona kala bixinay biyo wax kasta oo nool? Miyaynan rumaynayn arrinta waxaad ogaatay 100 sano ka hor? Qur-aankan waxaa lagu sheegay 1400 sano ka hor. Yaa ku sheegi karay? Hagaag, waxaa jira ilbaxyo kala duwan, sida 2000 oo sano ama 500 oo sano inta uusan yimid islaamka ka hor ama kiristaanka. Waxaa jira ilbaxyo kala duwan, kuwaasu ku fiicnaa cilmiga xidigaha. Waxay wax badan ka yaqaaneen qoraxda intaan anagu ka naqaano ka badan. Walaal, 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 aqoonta sayniska leeda aad bay u yar tahay, masiib badna. Waan kugu raacay, waxaa jira waxyaabo cayiman. Tusaale, waxaan ogaan in naloo caddeeyey 1577 in dhulku waa mid wareega. Waxaan ogahay in qarnigii lixaad ee ABC inay jireen falsamo rumaysan in dhulku ahaa mid wareega, balse falsafe la mid ah kuwaasoo rumaysan inuu wareeg ahaa. Waxaa kale rumaysan yihiin dhulka inuu bartamaha adduunka ku yaallay, taasina waa khalad. Waxa ay tustaa hal ilbaxnimo, taasoo rumaysan in boqolkiiba boqol waxa qur-aanka lagu sheegay. Waan kugu xidhiidsanaa waxaa tiri. Marka ma waxaa ula jeedaa inuu jiro qof dhahay, hagaag, ilbaxnimadii boqolkiiba boqolaba ayaa saxan, boqolkii waxyaaba shan ayaa saxan. Haddana aad la baxdid ama dooratid boqol ka mid a, yaa samayn kar alla mooye, xitaa haddaad og tahay 10 kala duwan ilbaxnimo. Qolaal ilbaxnimo, ma jirto hal ilbaxyadii hore ahaa oo boqolkiiba boqol yaqaan sayniska aad maanta taqaan. Marka aaway caqligaagii, aaway aragtidaadii, waxaan aqaan caqliyaal cayiman oo mala awaal ah, taasoo gadaal dambe laga shaaciyey.
ما جرت هل البحن ما أتقان وحول بقرآن كالوشاجي مرك جابته وحين قني سأسلك ياكو أرورين كر قرآنك ما جرى قفكن أفر بقول السنة كور السمين كري بقولك وحياه بس الدحيا سحن بقولك وحياه والله بقى يا سحن صورتك المعهن حسابها صورتك المعهن ولجا ما أدن دي بين فكر زيادة ديرادة يوحي له هذا كوزا أود وقوة ولا الوحن كويدين يا سؤال فدود هل كان أمان المعنى إن أنكو دونه وحن كويدين يا سؤال وحد فرت كوفي غدا هل البحن ما أه وحي ويدين السوحي على كلا هل كان إن أكو دونه مان المعنى وقد ما كرت أقولك هذا درب تدود سؤال بقى ويدين سألنا جواب تدا أنكو سينا يا وحد سألك بحسي البحية ذهرة أنكو شقينا سحنت عليك وحيا بود سجاش زيد وقلب مركب وحن كويدين يا أكو شيء كري قرآن كأرنتن أديك واحد يقول هل السعر ما كله؟ وحكو يديني يا سؤال فود لبلا وجود له لبا واي مسا أديك وحلا ذا هاي وحكو شجع سدح لو رفت سدح واي مسا وحكو يديني يا مجا عاجا أدنى واحد يشجع سهل كاتكون نشاد سؤال مجا عاو هل البحر ما تاسوله وحكستا وحول بقرآن كحسن وحكمت قانا مسا كمت قانت ها أما ميا وحكست طبعا حتى بقولك بتوم جاريسو صبر الربابيل يا محي وحكي قانين قار كمذا مريشة يوحلم إذا ماريا شكري لو مشي القرآن كا وحاجر كمان شيء القرآن كا لو شيء إن هذا ضم حيتها بقول كل شيء القرآن كا لو شيء توان كم إذا وحوق ما يساب بقول كل شيء البابيل يا وحي أجاني البحر ما هذا حاجة جارسي سنتهاي بقول كل شيء أو كم إذا وح القرآن كا لو شيء وحي قانا وح أدوير يا نقوم كر قراءة القرآن كا الله سكدي سيو أجدو وح سحن يوح قلدم ما أنت سينس كحو دابع البابيل يا قرني كهر ما أنت سأل عدي مركب ما الأول يدن وكوهر تاسو بدن كل دي ذي قارنا لقاتي مركب هدي الأرور يا دمان تود كواسو بقول كيو بقول بسحن وإنا ينقضان كوا كيمت أبو رها أيسن كيمان عد كلا وحن في ليا إن السؤال شاذ كجوابي